محاك جراو ورر كشيغا ايا ان حالد عاف ما در رواي لسو درستي مدحوينة ها سومالي لان موسى بيحي عبدي كدب مركي عيدان ka سومالي لان اي لوميين فريسي مبادن او اي قبول كسول كولها ايين شان ايا لباتن كي بيشي سديداد ايا لباتن لباتن ايا صدح مدحوينة ها ايان مالميه وقودن بيسي كسو موغان ورباهن تا حدبا حقي ايوكو مقنا محوسي قرشيني يوغا عنتكوي maxay ilaahay hadda Soomaaliland uga jawaabi laadahay ciidankeedii awooda badnaa oo hal maalin lumiyay in ka badan 100 kilometer warbixinteenan ayaynu ku daah qaadaynaa xogo hoose oo ay heshay warbaahinta xuquuqa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan maalmihii ugu dambeeyay ka soo muuqan warbaahinta iyadoo si weyn la isula dhexmarayay in xaalad caafimaad darro ay la soo diristay kadib markii ay soo wajahday guul darro ciidanka Soomaaliland oo shan iyo labaatankii bisha sideedaad lumiyay fariisimo uu ku lahaa magaalada Laascaanood oo si weyn geyiga Soomaalida hadalahayn uga dhaliyay sideedii bilood ee ugu dambeysay. Madaxweynaha ayaa mucaaradku ku adkeynayeen iyo siyaasiyiinta Soomaaliland inuu ka jawaabo sida ay wax u dhaceen iyo sida oo kale. Ciidankii awoodda badnaa ee tababarka casriga ah iyo saanada military ee cusub ku qalabaysnaa sida looga guuleystay. Mr. Biixi ayaa kulan ugu qabtay madaxtooyada Soomaaliland dhacdadaasi markii ay dhacday. Mas'uuliyiinta ugu saameynta badan mucaaradka iyo sidoo oo kale xubno kale oo khubro ah. Waxana uu madaxweynuhu sheegay in aan qaranka Soomaaliland loo baqayn ayna ka jawaabi doonaan dhacdadii 25-kii bisha. Iyadoo uu madaxweynuhu sheegay laba dhinac in looga jawaabi doono oo uu ka koobad yahay. inay Soomaaliland soo ceshato soohdimihii ay lumisay iyadoo oo xuduudkeeda bartilmaameed sanaysa kaasi uu ku yaala magaalada Garoowe duleedkeeda iyo sidoo kale inay Soomaaliland uga jawaabayso dhacdadaasi 25-ka bisha 8-aad 2023 ciidanka la soo gudboonaatay baaris iyo dabagal ay sameeyayso sidii ay ku dhacday cid kasta oo saameyn ama se ay raad ku yeelatoona la soo taagi doono shacabka hortiisa iyadoo halkaas lagu xisaabin doono mas'uuliyadii guudkooda saarnay marka loo soo noqdo toddobaadadii ugu dambeeyay madaxweynuhu muxuu ku baqnaa oo ku mashquulsanaa sidii ayaasi uga soo muuqan waayay warbaahinta lambar 1 warbaahinta xuquuqaha loo baaris iyo dabagal dheeraad ah ku sameysay arintaasii una dhunto loosha ayaa waxa ay soo ogaatay dawladda Soomaaliland iyo ciidanka qalabka sidaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ba waxa ay ku hawlan yihiin sidii ay u qaadi lahaayeen duulama kala duwan oo qorsheysan kuwaasi oo ay ku soo ceshanayaan dhammaan basuudimihii xadkeeda ahaa ay lumisay. Madaxweynaha ayaa u tababulshaysanaya safar uu ku kala bixiyo fariisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya weliba inuu hoggaamin doono duulamadaasi ay Soomaaliland ku ballan qaaday inay ku tagayso magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. madaxweyne Biixi oo dhacdadaasi uga jawaabay laba dhinac ayaa sidaasi waxa uu ku galay qorshihii iyo jawaabtii oo ficil ah shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana waqtigan xaadirka ah sugaya talaabada ay Soomaaliland qaadi doonto hase yeeshee mudane Biixi ayaan marnaba laga sugayn hadal iyo khudbad jeedin uu ku soo istaago baraha bulshada iyo warbaahinta waana sababta keentay in madaxweyne Biixi uu hore ka galo hawlihii u yiilay kuwaasi oo qorsheyn iyo tabantaabin u baahan. Madaxweynaha ayaa caafimaadkiisu wanaagsan yahay sida ilo wareedyo hoose ah oo ka ag dhowino xaqiijiyeen. Waxana uu isu diyaarinayaa gulufka Garoowe iyo safarka uu ku tagayo fariisimada waaweyn ee ciidanka qalabka sida uu ku leeyahay gobolka Soomaaliland.